halkani waa wadani news. Habeen wanaagsan dhamaan tiimba ku soo dhawaada warka habeenayda cadda kulmiye qodobada caawa anidinahayna waxa kamida madaxda maamul goboleedyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiin mucaarada oo maanta garow u taga ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Saciid Dani Puntland oo amarad dul dhigtay siyaasiinta mucaaradka ee maanta taga magaalada garow ee gobolka Nugaal taliska booliska degmada Afgooye oo faafayn ka bixiyay dil maanta askari dad shacab ah lagu geystay gudaha degmadaasi faafahina dheeraad oo ka soo baxaya ciidamo ka tirsan Jubaland oo qarax mina lagu la beegsaday inta u dhaxeysa degmooyinka Afmadow iyo Dhoble ee gobolka Jubada Hoose wasiirka maaliyadda Ethiopia Ahmed Shido oo lagu eedeeyay inuu diiday ka qaybgalka kulan lagu xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Cagjar midowga Afrika oo dib u habeyn ku sameynaya howlgalka Amisom ee Soomaaliya ka hor inta aysan ciidamada Burundi ka bixin dalka sargaal sare oo la taliyay waa madaxweynaha Mareykanka oo la xiray iyo daadad ay dad ku dhinteen oo ku dhuftey dalka Indonesia marka la habeen wanaagsan waa jimca taariikhdu ay ku beegan tahay 25ka bisha 1aad January sanad 2019 warkaasi oo fidsan caa waxa la diyaaray Farxiye Xuseen Cali adii adeey dumaasan tahay maxamed cali maxamed aan ku bilowna wararka garowe madaxda maamul goboleedyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa maanta garowe u tagay ka qayb galka caleemasaarka madaxweyne Saciid Dani dhanka kalena Puntland ayaa amarad dul dhigtay siyaasiinta mucaaradka ah ee tagay magaalada garowe ee gobolka Nugaal Umar Maxamed Soomaan ayaa ka warramay iyadoo maalinta Britain ay ku beegan tahay xilliga rasmiga ah ee loogu talagalay qabashada xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash haddana wafoodii ugu badnayd ee lagu marti qaaday xafladda caleemasaarka waxay intooda badan maanta ay ka degeen magaalada Garowe halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay xubnaha gaaray magaalada Garowe waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabel waxaana dhamaantood madaxda maamul goboleedyada ay qayb ka yihiin xubnaha siyaasiyiinta dalka ee lagu marti qaaday xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Puntland sidoo kale madaxda gaartay magaalada Garowe waxaa ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada labada gole ee dalka ka tirsan kuwaas oo hordhac u ah wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladda ka dhici doonta magaalada Garowe ka qayb galaya iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu san gaarin magaalada Garowe haddana wafooda hordhac u ah ayaa ku sugan magaalada Garowe waxana saacadaha soo socda la filaya in madaxweynaha uu gaaro magaaladaasi xubnaha siyaasiyiinta gaartay magaalada Garowe waxaa sidoo kale ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn u dhaliila dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo xubnaha siyaasiyiinta dhaliilsan dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin wafooda ka qayb galaysa xafladda caleemasaarka haddana inta badan qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxay si weyn u hadalhayeen in mucaaradka iyo dowladda khilaafka ka dhaxeeya hadal kulkulug ay isku mandhaafsadaan xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub hase yeeshee wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjam oo ka hadlayay arrimaha istabarogan ee mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka dhaxeeya gaar ahaan dowladda federaalka ayaa sheegay in aan loo baahnayn xilligan in ujeedooyin gaar ah loo adeegsado xafladda caleemasaarka madaxweynaha hadalka ka soo yaray wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee madal toos ah ay sidan oo kale isaga hor yimaadaan dowladda xilligan ee madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxaana si weyn loo sugayaa hadalada labada dhinac ay ka jeedin doonaan xafladda caleemasaarka ka qabsoomi doonta magaalada Garowe taliska booliska degmada Afgooye ayaa faafayn waxa ay ka bixiyeen dil maanta askari dad shacab ah lagu geystay gudaha degmadaasi Yunus Duran Cali ayaa ka warramay koox ku hubaysan biskoolado ayaa salaadii Jimcihii ee maanta kadib waxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada hoose ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada minishiibiyada ee degmada Afgooye iyo laba qof oo dumar ah oo ka mid ah dadka suuqa ku sugnaa dilka ayaa wuxuu si gaar ah kaga dhacay bartamaha suuqa ee degmada Afgooye waxaana la sheegay in askarta xilliga la tooganayay ay ku guda jireen aruurinta canshuuraha iyadoona labada haweenka ah dhintay ay ka mid ahaayeen dadkii wax ku iibinayay suuqa sida ay noo sheegeen dad ku sugan degmada
هدف گویی. دربدهی با حقوق تسخیر پسته که حدی دل کوچی است اسکرت کت سن عید مدلان تعشورهای منشی بیاد ایدگم هدف گویی. یه لب دقف دو مرکه و حسیت لیسک پولیس که دگم هدف گویی شیعیان. این یه ودان پارتان که ادین سیدی کانتر لوگو صدیقیله ها داد کی خدم بیاد دل کمانت کد عیدگم داسی. تلیا حاصلی که دگم هدف گویی کبر کشبه لذت خوشه. دم عبدالقادر عثمان الله هذی دعات کل میه. ایا کور پیحی سیدا مانتی و حوقد عن دگم هدف گویی کبر کشبه لذت خوشه. يا هدي أجرت وده الله سوقبتي دل الكاسي. أنا والحمد لله كل ما أنت أحد عليه أخيرك تعدي عن وتعزينا الذي يريدن أن يقدرنا شيء. هاي لبديت كهاي هي شعب اللي جمع الجوع هي سكسوك يزيدت أنا يمارتي أو مارتي شعب سكسوك يزيد. رأني ولمن من يزيد يا ما سكسوكنا يحط أي سكان أي كل عين يجي نواي بحسن. kulay hadda baaritaan waa lagu dib jooga marka kulay dhinaca gudiga kareen ee waxsadeena naad kulay warbixinada kulay laakiin marka soo ku dumaareystaan insha Allah sharci uu baaro geen doona kuun soo qaban doona jiraayeen waxaanu iskarta geeriyootay ee dadka geeriyootay maasha ee shingiya oo u shaqeynayay sadexnin waaye raayda kulay geerida inta aragnay ee naga ee habadi iskarta loo wada jeeyay kulay ee afar waaye ingiriis لأن هذا الشيء الذي يجب أن يكون في المكان الذي يجب أن يكون في المكان الذي يجب أن يكون في المكان maalmihi u dambeeyay ayaa degmada Afguye waxa ku soo badanayay dilalka noocaan oo kala ah sidoo kale waxa xusid mudan in suuqa bartamaha Afguye ku yaalo uu ku soo noqday dilalka loo geysanayo ciidamada laanta canshuuraha kuwa oo ka howlgala degmada Afguye ciidamada ka tirsan Jubaland ayaa qaraxmiina waxa lagu la beegsaday inta u dhaxeysa degmooyinka Afmado iyo Dhoble ee gobolka Jubada Hoose Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya ورار ديرادا ايا كسو بحا ايا قرح مينا او عيدا ما كاترسا مامل كو جوبا لان لغولا بيكسادا انتا او دحيسا مغالوين كاف مدو اي دوبلا اي قبل كو جوبا دهوسي عيدا مدى لقرحيا ايا لشيغا اينا اي كاترسا يين عيدا مدى الالادا مدحتويدا مامل كو جوبا لان كواسي او حليغا لقرحينا اي كوسي جيدا مغالادا كسماي اي قبل كو جوبا دهوسي saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa keenay wax qiijiyay dhimashada 8 askari oo ah kuwa ilaalada madaxtooyada Jubaland halka dhaawac la sheegay inuu intaas ka badan yahay ciidamadan ayaa kamid ah kuwa ka qayb qaadanaya xaqiijinta amniga Dhoble oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo xubno uu hoggaaminayo oo maalmahan booqashay ku jooga degmadaasi dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxan ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen 18 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubaland dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu sheegay inuu bilaabayo weerar ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan inta badan deegaanada gobolka Jubada dhexe iyo waliba qaybo ka mid ah gobolka Jubada hoose wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa ku soo warramaya in magaaladaasi maanta ilaa caawa ay marti gelinayso shirar kala gooni ah oo lagu damacsan yahay in lagu xaliyo khilaaf kala sheegay oo u dhaxeeyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka gobolka Soomaalida Itoobiya Axmed Shide iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Umar Aqjar odayaasha dhaqanka ayaa la sheegayaa in ay ku bireen xalka gaarida khilaafka soo kala dhex galay madaxda gobolka balse qaar ka mid ah odayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in gogoshii lagu xalin lahaa khilaafka uu diiday inuu ka soo qayb galo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka gobolka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda ee Itoobiya khilaafkan ayaa la aaminsan yahay inuu ka taagan yahay sidii awoodda gobolka wax looga siin lahaa xubne hore kaga tirsanaa maamulkii awooda xilka looga tuuray ee Cabdi Maxamuud Umar. Midowga Afrika ayaa dib u habeen waxa ay ku sameynayaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka hor inta aysan ciidamada Burundi ka bixin dalka. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka warramaya. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa inuu dib u habeyn ku sameeyo ciidamadiisa iyo kuwa Soomaaliya xilli la doonayo inay wadanka ka baxaan kun askari oo ka socda wadanka Burundi bisha soo socota dabayaaqadeeda.
فرانسيسكو ماديرا وهو وكيل كميدوغ افريكا وقابلسان صوماليا اه نسيدو كلمه دح امسوم يا وها او شيغاي اني تلاابه مهمه او تahay ان عيدمده دولته فدرالكا هي صوماليا يا كو امسوم اي بلابان هاولغل ودا جيرا او او شيغاي ان لا دونيو ان الشباب لوغا سارو قيبها اي ودنكا اوغا سوغان يهين xilliga kala guurka ah waxa uu ku saabsan yahay in la taageero hay'adaha dawladda si looga saaro al-shabaab wadanka loona adkeeyo nabadda iyo amniga Soomaaliya ayuu Francisco Madeira waxa uu ka sheegay kulan amniga looga hadlayay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay sida lagu xusay warqada kulanka laga soo saaray qamistii muhiim ayay u tahay amisom iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay bilaabaan howlgal ay ku mideysan yihiin si ay al-shabaab wadanka uga saaraan ayuu Madeira ku adkaystay intii uu qodobada ka jeedinayay shirka magaalada Muqdisho lagu qabtay oo lagu qaabeynayay sida ay u bilaaban karaan howlgallo wada jira oo ciidamada dawladda iyo amisom baa ku mideysan yihiin kulanka amniga ee magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamo dhowr ah oo lagu qaabeynayay sida ay u dhacayaan howlgallada ciidamada midowga Afrika iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee 2018 ilaa iyo 2022 waxa shirki ugu dambeeyay la isku soo qaaday in inta aysan ka bixin ciidamada midowga Afrika ka socda ee kunka askari ah bisha soo socota dabyaaqadeeda Soomaaliya la isku dhaafay ciidamada isla markaana dib u habeyn lagu sameeyo saldhigyada qaar ee la doonayo in ciidamada kunka askari ah ee waddanka Burundi ka socda ay ka baxaan waxa xusid mudan in dawladda Burundi ay muran ka keentay ka bixitaanka ciidamada kunka askari ah ee la doonayo in Soomaaliya laga saaro 28ka Febraayo midowga Afrika ayaa waxa dabayaaqada sanadkii hore uu shaaciyay in kun askari oo ka socda dawladda Burundi kana tirsan ciidamada nabadgelinta midowga Afrika ee Soomaaliya ay gudaha Soomaaliya ka bixi doonaan taas oo qayb ka ah buu yiri midowgu yaraynta ciidamada midowga Afrika ee jooga Soomaaliya warka habeen ee keenay ayaa dhageysanaysan dhageystayaal akhbaaraadka ee caalamka ayaa ino harsan balse markan dulimaad raaxo leh degdegsiimaya amaano air jabuuti u doono siyaasiga Roger Stone oo muddo dheer isbahaysi la ahaa madaxweyne Donald Trump ayaa lagu xiray magaalada Florida isagoo loo heysto ilaa 7 dambi Mr. Stone oo lagu wado in la horgeeyo maxkamad ayaa dambiyada loo heysto waxa ay yihiin kuwa xiriir la leh jab shashada ruushka uu jabsaday emailada madax ka tirsan xisbiga dimuqraadiga sanadkii 2016kii dokumentiyo sir ah oo ku jiray emailada ayaa waxaa soo bandhigay shabakada Wikileaks sanadkii 2016kii xilliga uu socday ololihii doorashada Mareykanka madaxii ololaha doorashada ee Hillary Clinton ee 2016kii iyo John Podesta ayaa la bartilmaameedsaday jabsiga emailada iyadoo uu hore Mr. Stone u sheegay in uu ka warqabay baarayaasha ayaa sheegay in Mr. Stone uu qirtay inuu xiriir la sameeyay aasaasihii Wikileaks Julian Assange ka hor inta aan emailada la soo bandhigin waxa uuna ku tilmaamay xiriirka inuu ahaa mid sharci ah qodobka warkeena habeen ugu dambeeyay dhageystayaalna daadad ay dad badan ku dhinteen ayaa ku dhuftey dalka Indonesia dhimashada dadka ku dhintay daadad xoogan oo ku dhuftey dalka Indonesia ayaa kor u kacay wararka ayaa sheegay in gobolka Sulawesi oo ku yaala koonfurta dalkaasi uu yahay kan ugu badan ay dadku ku dhinteen dhimashada ayaa la sheegay in ay hadda ka badan tahay 19 ruux guud ahaan dhageystayaal warkii habeenimo oo caawin kaga imaanayay idaacadda kulmiye ee Muqdisho waa nagaynta cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye.net ay ka heli kartaa nabadgelyo halkani waa Wadani News.